Bismillah, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gabagabeeyo heerkayga labaad ee jaamacadda Accord University, Master of International Law. Allah subhanahu wa ta'ala ma iska leh, magacaygu waa Abdikarim S Kayliye. Aad iyo aad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan jaamacadda, dhammaan tiimka, supervisor-keyga Professor Romeo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan waalidkayga garab iga soo siiyey, maama, dhammaan u mahadcelinayaa. Juhdi badan iyo dadaal badan maanta waynoo ahaatay. Maanta maalin farxadeed bay noo tahay. Asxaabteyda dhammaan intii garab igu siisay ayagana u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa familkayga, especially Saciid Kayliye family. Maanta farxadeed ii tahay. Aad u mahadsantiin dhammaantiin.